ciidamada haramcad ayaa dagaal kula wareegay mid ka mid ah maxkamadaha ugu waaweyn oo al-shabaab ay ku leeyihiin gobolka shabeellada hoose. dagaal qaraar oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo al-shabaab ayaa xilligan waxa uu ka socdaa deegaanka basra iyo beerta cali mahdi oo ku taala inta u dhexeysa magaalooyinka balcad iyo afgooye. deegaanka basra waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay uu ahaa meel al-shabaab ay ka furteen maxkamad, isla markaana ay ugu yeeri jireen dadka, waxaana haatan la wareegay ciidamada haramcad ee booliska soomaaliya. wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in haatan uu socdo dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac, waxaana jira khasaare gaaray labada dhinac ee dagaalamaya. saraakiil ka tirsan dowladda soomaaliya waxay noo sheegeen dagaalka socda ay khasaare ku gaarsiiyeen al-shabaab, iyaga oo tilmaamay inay burburiyeen maxkamaddii kooxdaasi ay ku lahaayeen deegaanka basra. basra oo ah meel istaraatiiji ah, al-shabaab waxay muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka wadeen sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaas oo ay ku doonayeen inay ku weeraan deegaanada ciidamada dowladda ay ku joogaan gobollada shabeellooyinka. waa weerarkii ugu cuslaa oo ciidamada dowladda ay ku qaadaan deegaanka basra, iyada oo la tilmaamay inay haatan ay burburiyeen goobo istaraatiiji u ahaa al-shabaab.